dadkii maamulkii waa lagu daray oo leeyay waa wixii ni waa la kala tuuray markaa hadii wax lagu yiraahdo waxay aaminsiinay xoog wuxuu wada ku dhaxsadaan marka qof dadkii maamulka ahaa ilaa station kasta laga yeeyay marka station kii la filayay inuu qoriga halkii arkaan ay ka joogsadaan ayay ilaa OB kasta laga yeeyay waga yaani halkii gaarsiisan tahay de anigu OB ka kala qof aad idin isba geli kartaa qoriga aad ka baqan saas ka baqan isaga joogsanaysa laakiin ilaa OB markii ugu tageen ayaa kelmaddi waxay soo baxday disability is not inability مهما هذا سينا نصحين يعني قف كنا فدي كرت الدرمها ويتهايو تيلا أو بيجي مركي تكتي وحوي الحالة كذا ماشي منس شيء كذا كلا الله يابك أي أي حسوس ترى صاستي بمغلي وايبة حتى لو ردي صاستي دي لو هو بني لو مهدي بني لكن لو تشوشني وما بيشوك سبع عسكري يقول تشوك سن توس بي ما كان دقايق يقول سميني ما كان واحد نقطة إلا ستيشن كين بس لقوا دعوين كان حسوس قف كباهي ده دقها علاس ككل إيه معناها دقول كأنكو دالان واتك عقبتك وآدتك دقول يا شو واتك كعيا imka dad baahi ka haray la iyo qof kale oo inagoo kala ximso kala cabshuur kala is qabsadaan masaakiinta fusaa ugu kale inba lagu dhig yani carqaladda iyaga lafkood iyo dhibaatooyada ay ku sameeyaan dadka ee weli ismu weydiiro lama wardayagu baa la ilaahdaa dadka sidaas ay saasa jirtay iyagu lafkood dhibaatooyada dadka u geystay laakiin qofkani one side wax ka galan wuxuu wax ku shaqeeyo physical kaaga dareenkaaga wajigaaga sidoo u yahay tu inagu aan keenna jirta naafanimada inaga laftikiina aynu sameeyna jirta dadku naari fahansan naafanimada yaani inagu keenno wax ka mid ah tusaale ilmi yara guriga jooga xamso hooyadii aabihii baa laga yaabaa inay islaayaan hooyadii aabaha hadii wax xoog weyn ta badan aabaha waa la garanaya wuxuu la dagaalamayaa hooyada si ka baxsan macnay bilaadatinimada ilmaha yar waxa ku abuuraysaa xaaladda ku abuuraysaa nabada ay daawadayaal meel kastood ku sugan tihiin ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo la yeelan doono aqoonyahan خبير سريع عبد الشكور محمد عبدي او كحل دير ارمها علامدها ددك باهيها غاركا قبا اي كو دقن غداهان سوماليلاند عبد الشكور كسو دوو تلفيشنكا سي بي اي اديات بود ماسات حمسه وندو هي او كو دوو هنا ادك بريق افريكا اي بود ماسات ان غورين عبد الشكور ان كسو دوينينا واحد بور بحين نغسيسا حالدا غود اي ددك باهيها غاركا قبا اي كو دقن غوبلدا يا دغموينكا سومالي مرة بدأ أول على الأدية دون ما سنتهي حمسي إحنا كهذا دونا إنه فوكس كسار دونا هذيل راه دو سبيشال نيدز كوي هير في البديهين وحبرشة ده دكتور بحر بل شيء كوي كان حسوسا كرت أتصورن كرت الله يابه بل محيي قلفت هذا كم ده دين كوسيس والله شكلنا بروح ويان مرة معلم مرة نبوها قيبت اللي قولي عشان ساينس كان ديكتش مرة عرفت إيد كروه كسارج أو مرة إيد كجيران ريفيشن بيرن سميت ما دام وقت بدن يا تايم بدن اس كايست ان مال با اس دوله دي هره سي رايا يا لابتوب يا كانت سكول كي لابتوب يدا سي واحد نقدر المشكله دي او ويني اي سكول كا غارسين غار يعني هنا حرمبا ان غيري مشكله دي نقدر نقول هو ده غار يا ما دام وقت فر بدن اد كسو دحجتي هولهان علامتها بهجتان كدت كباهيا غان كاقبا ان طيبوت اي مرك هذا واضح أنا سألك وش يجي تدخل ما ممكن ولا قدر ولا يري وا وحين يوا ولا كلا توري مرة خلاص هاي كلي إنه قصده تون كلا قال كأي سوق قادم بعد ما أنت حسستها وح كم لها واحد يسميه مرك هذا قال يقف ده وح وح حاليا وده قالوا هذي وح لقوي راح ده وح أمسين حق وح ولا كل أحسن وأنا مشكلة مرك قف تدخل ما ممكن هابي إلا استيشن كسلا قادم مرك استيشن كل فيلي إنه قوري كل كأركانه كتشوك سدان ayay ila OB kas la galay waga yaani halkii gaarsiisan tahay de anigu OB ko kala qof aad idin isba geli kartaa qoriga aad ka baqan saas ka baqan isaga joogsanaysa laakiin ila OB markii ugu tageen ayaa kelmaddi waxay soo baxday disability is not inability mahma hadaas inaan saxayn yaani qofka naafadii karti darro maaha way tahayo de ila OB markay tagtay wax weyn xaaladda meeshii imanaysa sheekada kale la yaabka ee aan xasuusto tala saasti bi maqli wayba hatta lagu ridayso saasti de lagu waabinayo lagu ma hadlin laakiin lagu joojinayo وما بيشوك سبع عسكري وبيشوك سن توس بي ما كان دقائق وسميني ما كان واحد نقطة إلا ستيشن كين بس لقوا دعوين كان حسوس دعوة كان حسوس تبي حويان من شو موس لا ضوء ها حبير أنا جنت توبيري كري أو ها هايتي على لينا تلوني كوميتا تلوني كري أي سنة في سي سكول كأول حكوس سمين كري أوبسرفيشن بوك سمين كري معلمي تود أيو دبو إيج كري هذي د قار لقاعدة يو توبر لسيري هذي قار سكول كلاك ساري يو تبي ترى صدق لعشة وشوقه سكول كأد بو إيج wuxuu yiri kelmadan macneena disability is not inability halkaas aad ku qorteen laakiin waxaan tusi doonaa inay naafanimo jirto
ayaa xusuusta xakamayd wuxuu leeyahay macallin uu jira xoolo leh markaas la lahaa macallin naga mid ayaa wuxuu lahaa xoolo ayo ido ayuu lahaa markaas fiil waxad ku tiraadaan maanta waxay iga helaabay idahayga mid kamida ha la soo qabto marka kuma oranayaan noocu ahaa okay ma xarig baa ku xidhnaa ma rinji baa marsanaa wax calaamaday ku gartaan suuqay galeen caruurta caruurta waxay 7 iyo 6 waxay soo qabtay waxa la wixii wan ay arkeen ee ay arki kariyeen bay soo ururiyeen iyagii iyo dadkii oo is haysta markaa lahaa xoolaha baa iskuulkii yimid markaasina ka dhex saaraa intii kalean celinina yani dadka iyaguna yaaban oo le war xoolihiin halkii loo ka haysta yacni waxaan uga socda markaa dhacdooyinkan xasuusto ee ah mar walba ka dulmani inuu adiga yahay mar walba haddii aad khalad kugu sameeyaan iyo haddaad khalad ku samayso labadaba dembigooda inaad adigu qaadato oo aad halkaa oday iska dhigto ayaan waagaa markaa ii xataatay waxyaabaan xasuusto ayay ka mid tahay ilmaha yar waxay ku abuureysaa xaalad bay ku abuureysaa waa ilmaha yar iskuulka kama tegi karo aabihii uu ka cabsoonaya waxbarashadiisa hoos ba u dhacaysaa waxay keenaysaa hadhow iskuulka in la yidhahdo ilmahaas waa saaqda ilmahaas waxma fahmo maskaxdiisa waa maqan tahay depressionka iyo xaaladahana caruurta la socodkoodina sida inagu ku nahay waad iska ogtay taas waa naafanimada inagu aan keenay waxaa kaloo ka mid ah ilmaha iskuul baa loo diraa iskuul baa loo diraa sometimes 3 kilometer 4 kilometer bay caruurta qaar ay u logeeyeen iskuullada caruur baa dhexda ku heshay maalin walba waa la dilaa uma malayna inagoo ilmaha la dilaya inay xaaladiisa waxbarasho ay wax ku keenaysa amay naafanimoba keeni karo sababtay u keenaysaa waxa weeyaan ilmahani wuxuu ka fikirayaa intii uu cashirka fahmi lahaa 12 ka rawaxo inamadii yaraaye u istaagayay wadada dabeetaan focuskiisa sidii uu caruurta uga badbaadi lahaa ayuu maskaxda ku haynay taas waxay keenaysaa ilmihiin waxbarashadii ka haro oon inaguna dhahay ilmo waxma qoro waxba ma akhriyo waa saaqid magacyo loo bixiyo ilmihii ilmaha depression baa jira marka taasina waa naafanimada inagu aynu keenno ee aynaan moodin inay inagu keenno waa culus tahay runtii oo caruurtii laga warhayo labadii weekba iskuulka la tago oo waalidka kolba kii haleelaya ilmihiisii soo eego xaaliisi soo eego la soo lugeeyo hadduu daawoodi karayo hadduu basyar saaro la socdo oo internally aad la socoto nacam waalidka mas-uuliyadda way iska fiicnaan lahayd marka kuwaana inaga ayaa walaal u sababa waxaa jira kuwo kale oo iskuulladeena ku dhex baaba-ay oo over intelligent la yidhaahdo oo aynaan iyagana focus ka saarin maxaa ka mid ah ilaahay wuxuu ilmaha siiyey sometimes hibo maskaxeed buu siiyo aada u dheeraynaysa ilmahani cashirkan gebigiisaba maskaxdiisa way sawirtaa macalinku shaar ku xidhnaa bay sawiraysaa wuu soo celin karayaa yacni maba akhriyaba laakiin maalintii casharkaa macalinku dhigay maskaxdiisa way sawirtay waxaa la yidhaha over intelligent caruurtaas macnaha waa caruur fahamkoodu aad iyo aada u sarreeyo haddaan caruurta la boodsiin oo maadaama caruurtan uu ka sarreeyo maskaxdiisu waxa oon iskuulka inta laga bedelo waad ogtahay haddii imika iskuulka ilmo ka mida intaa laga qaado standard 4-6 la geeyo soomaalida waa taqaana caruurta way ka wada dabageynaya waxay odhanayaa ambayn mahayg waa xariif marka imika xariifnimo loogama hadlay xariifnimada waa dadaal weynmuhu sameeyo ama waalidku ku caawiyo ama macalin guriga loogu qabto laakiin tan macalinaba waxba uma taro waalid kaloo caawiya ma jiraan ilaahay baa siiyey hido maskaxeed laakiin haddii markaa iskuulka inta macalinku lasoo report gareeyo wasaaradda waxbarashada oo iskuulkale aan la geyn oo ilmahaas maskaxdiisa aan hore loo wadin maadaama maskaxdiisa fast tahay ilmahaasna wuxuu noqonayaa ima baahi gaarale oo maskaxdiisii isagay hadda dib u cunaysa marka kuwaasina dee in tirada lagu darsado oo caruurta 12 sheegayo ayay ka mid yihiin sidoo kale waxaa ka mid ah dadka muxuu ahaayey ay u saamixi weyday xaalada ku dhashay qofku gaangiyo kale hadduu leeyahay de hadalkiibaan soo baxayn aqoob kasta haddaad leedahay waxaa kaloo ka mid ah dadkii leera difficultka ahaa waxaa jira dad kale oo muxuu ahaayey aan casaanka midabkaba arag totally de laboratory oo kale kama shaqayn karo hadduu caafimaadka baran lahaayo kale matale oo dhiigaga iyo baaritaanka baran la casaanba ma arko indhihiisu ma arkaanba kalarka reerkaa ma qabtaan marka wala noocyadaasoo fara badan baa jira marka waynu sii dhexgeli doonaana siday u kala culays badan yihiin aad baad mahadsan tahay maadaama oo aynu qeyba ka sheegnay dadka baahiyaha ka arkaa qaba bal sideebay ugu kala badan yihiin gobollada iyo degmooyinka somalilan aad iyo aad baad mahadsan tahay anigu marbaan researchkaas isku dayey laakiin researchkaasi waa research u baahan inay ka wada shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada iyo jaamacaduhu oo caruurteenan tisiska markay qoriyaan ka wada qaboon ama business ama management ama agriculture inta yar lasla yaqaano bahashii cilmiga la yar ballaadhiyo oo caruurtii loo diro waay gobol hebel ay caruurta baahida gaarka noocaasi ay ugu badan yihiin tisiskeenii macnaha buugtii la qoriyay in la yar ballaadhiyo ayay u baahan tahay anigusheekh oo kale waxaan ku arkay caruurta physical disability-ga ah macnaha lugaha wax ka qaba xiiqdana leh labadaas ayaa ku badan way sababta la isweydiiya ma jooga dheerbaa
waxa weeyaan waxa ay mineralska ku jira ee biyahay cabaaba yani way research laga sameeyay way ay ugu bateen talan sheekh oo kale arurto noocaas qof baahi dhagaha kale ama dhagaha leh xeeb kama helis ama siilac tag ama berber tag yani dad waxad keyrisa aad iyo aad u kooban way way la isweydiiyaa xeebta maxay ugu badan waayeen dadka baahida dhagaha kale horuma iyo burco kale marka tagto dadka dhagoolka ku badan ama miyadooda halaga keeno ama burca dhexdeeda ha jooga ama buurama dhexdeeda ha jooga labada iskuulida ugu waaweyn waad ka garan karaysaa waay ay ugu badan yihiin hargeysa kale waa la mid yacni nacaminka hatagorigii loo eego badida dadka baahida gaarka ale oo la yidhaahdo bar research laga sameeyo la yidhahdo nacaminta iyadoo la kaashanayo wasaaradda caafimaadka waay gobollada qaar ay noocyadaas ama noocyadaas ay ugu badan yihiin weli xog ururin rasmi ma laga sameeyey arrimaha ay makaa tilmaamayso cabdishakuur wallaahi anigu weli u kooban tahay aniguna taa individual baan ahay oo waxa keenaya uun waxbarashada ka shaqeeyay access-ka aan haystay uun baan intaa ku sameeyey laakiin weli waxaan ogahay in hawshaas u baahan tahay in tusaale ahaan marka Soomaaliland la barbar dhigo wadamada dariska oo waxaad arkaysaa waxbarashadeenu sidee u daadagtay ay gobollada ay u gaadhay weliba iyadoo la furayo awl dhagoolkii indhoolka bal furji ama dadka bayta kale ama indhaha bal furji laakiin imka autism-kiiba jira dhawr santareebkiiba jira waxa jira leer difficulty baan arkay iskuulo ee maartay la furay yahay wax dareemaysa weli inaynu aad u fiicanahay oo iskuulo aynu ku darnay madartay kala cusub keen iyo kale inaga horeysa waa meeshii de sign language ka booda ka keentay anagana waagiina la geeyay na lagu soo baray oo afka imka lagu hadlaa oo ka sii hadli doonaa international ma hadhagoonimad taasina caqabad ay keentay tii iskuulada kulli challenges kaynu ku dari doonaa laakiin dakin iyo kale imka anaga waa role model baynu tahay oo meeshii marayaan iyo maarata furniture ka isoo saarayaan dadkii dhagoolka ahaa gawaarida ay rajiyeenayaan sida dadku uga iibsanayaan carwooyinka loo sameeyo hablaha suugin karafko kale ee marka habluhu ay bartaan yacni quruxda ay dadku say u maartay u dhiirigelinayaan dadkooda ee horta keen iyo kale way naga horeysaa laakiin marka loo eego Soomaaliyada kale ee inagu waxaan aaminsanahay inaan meel fiican taagnay haddaynu dee ka sii wadno kor u sii wadno in haddii balayno dul istaagno wadada barnaamijkeena caqabadaha hortaagan in la hirgeliyo dugsiyo dawladdu leedahay oo wax lagu baro dadka baahiya gaarka ah qaba maxay yihiin? Waa su'aal aad iyo aad u fiican. Anigu jawaabta gaaban ma ka bixinayo. Iskuulada bareefadka ka hor cararay oo samaysmay iskuulada dawladda. Taasi waa carqalada koowaad ee haysata waxbarashada. Waayo dawladdu waxay leedahay awood beeleed, power beeleed. Qof imka iskuul yaro anagu furtoon gaar u leh waxaan qaban karaa wuu koobiyay laakiin dawladdu markay tahay de waa dawladdu waa ologyo waaweyn isku tagay iskuuladan baahida gaarkiilan kharashkooduna wuu farabadan yahay materialkoodu waa qaali waxay u baahan yihiin sida ardayga kaloo kale la mid mah gaarigii soo qaaday u baahan yahay feeding programkii u baahan yahay wuxuu u baahan yahay maadaartay macalimiintii takhasuska gaarka ah lahayd bay u baahan yihiin time ka badan timekii u baahan yihiin itixaan gaara in loo sameeyo u baahan yihiin baskiyo kale exceptional loo sameeyo kursigii fuliyeen bay u baahan yihiin meelihii ka fuliyeen dhakhtarada caafimaadka ayay u baahan yihiin oo dee iskuulka haddii waxbarashada imka galaas kansara ay tahay dee qofkiina xaq buu leeyahay physical disability-ga inuu yimaado oo uu barto halku u maraya marka waa inay arrin dawladeed bar walba lagu galaa iskuulka dawladdu marka wuxuu ka dulqaadayaa tusaale ahaan dawada loo cunayo suuxiintu waa qaali caruurtan dhabarka daloola hooyadoo ka dhimahay kartay waalidku ilmihii waduhu darooli ma hayn karaan dadka maaragtay waalidkii 12,000 hindi lagu geeyay ma haystaan dawladdu waxaan waa shaqadeedii dee waa inay iyadu qaadato oo markaa iskuul dowliga la furay iskuulkan dowliga markaa koras ka tibuu noqonaya fuulinkii buu yaalnayaa caruurtii duhurkii bay joogayaan waalidkii waa laga haynayaa oo day care wax la yidhaahdo dee adeegyada waa la yaqaanaa ayaa la sameynayaa waxa weeyaan muxuu ahaa iskuulkii dowladda xukunta oo gacanta ku haysa macalimiintii bay heliya tababar gaar ah heliyaan anigu dadka aaminsan baan ahay shaqooyinka culculus in ay dowladdu sideeda ula wareegto in cabdishakuur hawshani waa hawl adag shaqsiyan waxa lagu tilmaamaa shaqsigii ugu horeeyay u guntaday inaad tahay hawlahan baahiyaha gaarka qaba sidii aad u xubari lahayd ama sidii iyaga laftooda isku fahmi lahaayeen waxay tabanayaan ay bulshadu la wadaagi lahaayeen waqtiga aad bilowday goormay ahayd qaabkee baad u bilowday iyaga lafteeda cabdishakuur maanta bal maxaa lagu xasuusan doonaa taariikhdu waa buug waxa weeyaan sirta waa dhadhanka horta anigu miyihii qofkii qoray sign language-ka waddanka ugu horbartay miyihii dad ila yaqaaniyo dad iga horreeyay way jireen laakiin anigu waxaan kaga duwanaa marketing baad ku sameeyay
يعني وحي إن لك هنا السوقي باهي جرتو ترانسليشن كلا سمعيو تي في يدي محو هاي وسارت وح برشرة سارت وح برشرة رتي مكان سوق اللي دي كومي إيمان واحد داتكو إنتي تشعلي هين لليه دبار مكاسا لو باهي هاي سبيشال ديريس إدكيشن هلا سمعيو صدا كومي عرقالة دات شري يدات كيس فهم واغو ترتو دبان يا واغا لوغ سمي ولو يونتي روا هوس تغا نم فورم إدكيشن كوه رتي دي عرقالة أدك بهد إن وحانا دي إيبسا إيمكا دي واحد وواحد لغو دغالة مقف والبو تشعلي إن لغو قورو oo madartay oo ka shaqeeyo oo meel lagu dhargeeyo wax haysta laakiin haddii ogaan lahayn dacam xaaladaha loo soo maray sidee ahay runtii de taariikh weyn bay noqonaysaa marka xamsooyay waxay ugu soo gashay hadalka halkiisan ku noqdo waxaan in la iibgeeyo oo challenge ka haysta anay iyaga ahayn dadka tahay dadka marka leeyo dadka maqalkoodu sax yahay inagoo kala ah dadkiini ma fahansana waxaan inuu yahay wax weyn anigu ma weey muuqatay in waxaan uu yahay business weyn oo hadhow tola la isku leeyo أنا قوي موقت. مركا. بحد وجه هذا بسنس وينه. سوي واحد وجه هذا. أنا واحد ويدو واحد أسي إن وسيرة رأيت أبو سوق حيستاني لي. تذكر هذا الشقة جيا. يعني أي كش قيا واحد أس. ما دام حيستان واحد وين وتخرج كده هي هاي جدي هيرة. وتقطع عنا ميل هاي جدي تقول ده كوكو لنتي. هذا يصير ده ضبط باكو كل ميا. إيو. ما كان بار بار دقو يعني استراتيجي بلانك وضن كمان خلاص مية. وسعره والبحر هذا واحد هذا. شنو شنو سنة. ee laga reebo waaxda specialist ku shaqadeed ee aan ku dagaalanay heer ay gaadhay in xitaa ay gacan gacan ka gaadhay ragga waxaan ugu dagaalamay in ma heer afshukuur ugu daray laakiin waxaad waa 5 tan sano qoshahaas iyo qoshahaas iyo qoshahaas iyo qoshahaas lagu daray marka markasto kharashku bato iyaga lagu ciiray yani specialist ku bato halku ka taagay maskaxdeena mentality keenay kuma jirto wali waan kale dadkeena caadiga ah inay waxan yihiin wax weyn oo muhiim ama institution weyn that's why ba marka ماركت كده يقول قاتي هولف عادي عاد فر بدن وكان دع شكورة تي في كسر بحدا كجيرتي دع شكورة ترانسليت كرني كوفيد 19 كي وح الله وحيد عودن أنا استريج وكان مركو كاتشوك سنة يقف كل كتر هذا والله حس خرش بوب بهين هاي وحن أنا قاعد ديارة ها بلا خرش وكان تدك كوسو شوك سنة وكان وقتها كان سوال تصور بلوني يمس سنة نغني سوقت أنا توتو سن تهدين كي بقى أهو رسالة يعب سلام هذا تي في كيون فيرسل عن كبر نغني وعب سلام وقف كي أهو ري إيه أنا سلا كرنا سيدا حمسو كان أسبوع فرينا وبرهرت إنت كاني قارب سياسة تجاه وسيد الركلا ما أنت محاد عي فيصل على ورا محيري ما أنت دولة دي وحسيستي أدو محاد شري أما دولة دي كل مية يو وحسيستي أعيد يعني قارب حسي سياسة سيد الركلا مرحبا وحب دوني يعني هو وركي هلا مرحبا ماري والبطة عدو الشقة دي كتيرة حتى نمو لك رسي الدولة دي سيدان هيت سيدان هيت حشد مرحبا وين تي فيك الله ماي مرحبا أنا يعب سالة هريبا واقع عن كل وابرني وهوشا انو رقاحشن ساسا رارتا كوب بلوني او اي كوبا بلا عمانتا انو قف قف الله اللي كروج وحياما قصف الكين حسوستو حكام دا عن كو قدره يعني هي قفك فراه تاك تاقية تدكو مركو ربي جريري قفك المدقول بها مهوها وحن وفرها وهم حي وحن فرها وتك تاي كومنت سكاب كذا آخر بقى يعني دتكو سري يمكن يهيل يو سري واقع يا حي وانت ديفرن وين بقول الحين مركا سدا سو ولا لا بكون يستحي توك كوب بلعبة إن لو بدل ديجيتال سيستم يعني دتك إن لجارس ولا روح أنا ويل كرا وحوشن وهاول علوس حوشن وحبان تدل بدل نوكش شقيه سدا سدي مركا نوكش نوكش إن عبد شكورين وقت جات صوب الأذن إن واحد لقيت شو كمدو تبص سنة أنا وقت يرماها bal dadooyinka aad xasuusan karto ee wali bana adiga mangalka kugu asuran karto ma haday kugu reebeen bal maxaynu bulshada la wadaagi karnaa oo kamida wallahi walaal waxa kamida horta hadii dadaal uu inuu wax lagu sameeyo waxaan isleeyahay waxba kama tahay kara markaan leeyahay waxba kama kara waxaan kamida waxaan ka hadlayaa tusaale ahaan waxyaabaha xasuusta waxa kamida markii aan rabay ramka in loo sameeyo horta bal intaan meel kale ba la gaalin de wasaaradda aan ka tirsanay ayaa arqalad waxa nagaga timiday dadkii qaar kood ee waaxaha kale joogay oo waliba qaar ay ahaayeen ba dadka baahida gaar ka ah qofka uu sameeyay ma aha ee waax wasaaradda markay imanayaan dadka baahida gaar ka ah hawlo kale badan bay u yimaadaan yaba ay qoso ka badan xagga raamkiiba waxa ka hor yimiday ninka in kamida dadka physical disability ama baahida lagu ha kale qofka baahida lagu ha kale ayaa mara raam ka tii anoo kale ba bar marka waa inuu ha waa inuu isagoo kale de aniga xaqiiqda joogsan because waxa loo dagaalamaya waa ramis challenge-skii nacam qosolka ahaa ee aan arkay bu kamid ah waxa kale kamid ah is speaker marka la sameeyaan sheegay qorshaha 5 sano lacagii markii farabtaan waaxii kala dhan difaac bay galiyaan waaxda specialist ayaa la rabaa in lagu tirsado leeyahay taas waxba iska ma mahay ay kharashkii halka ay bilow ku dagaalamay jiray mid
waxyaabaha kale ay soo maray waxa kamid ah arqaladaha ajiibka ah kamid ahaa tusaale ahaan waxaad gelisaa sometimes section dheer baad gelisaa oo dad badan baa isbedelaya sida book fairka oo kale maarta maalmaha carwooyinka book fairka oo kale maalmahay dowladdu wax badan ay sheegayso kale qof laba saacad wax ka badan ma istaagi karo marka way lagu bedelaa meel walba marka waa intee laba qof la geeya oo qofkii hal saac ka badan ama waa dawaxaysaa ama waxa weeyaan de tamar badanna waad luminaysaa marka waxyaabaan xasuusta ayay ka mid tahay weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii calaamadaha dadka baahiya gaarka qaba oo kaaga mahadcelinaynaa cabdishakuur maxamed cabdi bal waxaa diyaga laftooda bal ka waranta dadka baahiya gaarka qaba bal dhinacyada sharciga caqabadaha bal kasoo waajaha markaynu dul istaagnayga laftooda maadaama wax badan aad u soo joogtay oo diyaga laftooda turjumaanaad u tahay oo si ay isku fahmi lahaayeen iyaga laftoodu waxaha dowladda kala duwan bal dhacdooyinka laftooda kaasoo maray bal nala wadaagiyaga laftooda wallaahi walaalow aad baad unsatahay su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u muhiim oo rabo dadkana qayb kale inaan tusoona dadkan ka arag baa jirta dadka la yihahdo dhagoolka ama baahida dhagaha kale laba nooc bay qaybsamaan legal iyo brilegal dadka khatarta badan le waxaa lahahda masku laba nooc buu leeyahay mid markaaba adda kugu dhufto aad ka soconaysa iyo mid hadda ku qadina aad maaragtay rebering ka samayn kara dadka baahida dhagaha culayska kale ee macnaha dhagoolka aan ku dhalan waa dadka caqabada ku ah dadka dhagoolayaasha waa dadka kiciya iminka tusaale haddii gabadh iminka waalidhood baan waxaan daawanayay nin ka hadlayay gabadh xanuunsanaysay oo ilmo yaraa intuu ku ooyayay biskud yacaan usoo iibshay de tari isagii kalarka qabsatay oo tiri ninkani waabii soo xoogayaba yacnii dadkiinuuma fiirsa ninkiiba bud lala booday markii baa la xiray iminka dad baahi gaarale iyo qof kale oo inagoo kale xamse oo kale cabshakuur oo kale ay isqabsadaan masaakiinta fursaa ugu galay unbaa logu odhay yacnii carqaladda iyaga laftigooda iyo dhibaatada ay ku sameeyaan dadka weli laysma weydiino lama warday iyagu unbaa la yidhaahdaa dadka sidaasay iyo sidaasaa jirtay iyagu laftigooda dhibaatooyin bay dadka u geystay sometimes waxbaa loo sheegayaa wixii loo sheegay adiga dhegtu tal cabshakuur baa ku caayi xamse hadda lagu dhahda ugu yaraa waad weydiinaysaa marka waxa laga yaaba inaad jawaabtaan ka bixiyo aad ku qanacdo bicaus dhegtaa kuu saamaxaysa laakiin qofkani one side wax ka galaan wuxuu wax ku shaqeeya oo physicalkaaga dareenkaaga wejigaaga sida uu yahay waxa laga yaba in xaalad depression kugu furan yahay adiga kuu gaara waa lagugu dacweynaya waxaa la odhanayaa maanta ogaanbu wejiga noogu xumeynaya xamse waxa weeyaan waa qof xun waxaa lagu haystaana waa adiga hawl kuu gaaraba maba haba iyaga taas waa mushkiladaha dadka nacam dhega qabayaasha ka haysta iyaga laftirkooda sometimes dad baa wax gelinaya raba inay meeshan ama ay soo galaan ama si kale ay wax u geliyaan waxbaa lagu shubaya deetana meeshii iyagoo borogaraamaysan bay iyagoo duulaan tagay taas waa waxyaabaan raba xeerka iyo sharciga imkaad ka hadlaysa in lagu daro oo xaqa ay leeyihiin dadka dhaga qabayaasha leh ama dadka aan dhagoolka ahayn de in iyagana lagu daro oo xaqooda meel la saro interpreter suuqa la eriyan iyaad arkaysaa qaarkood way dhaawaceen sdfta mar baa jirtay ay dab qabadsiiyeen waxaas waxa u bahan yahin de xaq bay leyihin dadka waa in xaqan kalan la tusa iyaga laftirkooda inay dadka kalena yihiin dad bilaadan oo walaalahood oo xaqleh taa iyaga xaggooda intaasan ka odhanay bal sheekooyinkaad xasuusan karta ee aad soran karto la yaabay ahayd bal maxaa iyaga laftooda ka mid waxa weeyaan mar macalin baan anugu ahaa qaybta dhagoolayaasha sainskan dhigi jiray markaa caruurta aid kare waan ka saari jiray oo markay aidka gaadhaan refishion baan u samey jiray maadaama waqti badan iyo time badan aan iska haysto maalin baa dowladdii hore siirayo ayaa laptopya keentay iskuulkii laptopyadaas waxay noqdeen mushkiladii ugu weyney ee iskuulka gaarsiin gaadhay yacni inuu xidhmaba laptopyadii mushkiladay noqotay waxa weyaan ma wada gaadhayaan oo haddii xabad loo siin lahaa ardaydii iyo waxa kala badan laptopyadii meesha la keenay marka marka hore waxaa loogu talagalay bal in qaybta i t ay ku bartaan oo kombyuteradii hore awalba yaalay loo dhigo maalinba toban cusub lasoo saaro say markaa ugu barta marka de waa taqaana saa kuu sheegay dadkii maamulkii waa lagu daro la yidhi waa wixiini waa la kala tuuray mar hore markaa dagaalkii ay soo qaadeen baan maalintaa xasuustaa waxaa ka mid ahaa waxay dee sameeyeen marka inay dagaal iyagu waxay wax ku xalliyeen waa dagaal haddii wax lagu yidhaahdo waxay aaminsan yihiin xoog wuxuuda ku dhacsadaan waana mushkilad markaa qof dadkii maamulkaahabay ilaa stationka isla galeen markaa stationkii la filayay inuu qoriga kolkay arkaan ay ka joogsadaan ayay ilaa o bga isla galeen waaga yacni halkii gaarsiisan tahay de anigu o bg oo kale qof aad eryanaysa ma geli karta qorigaad ka baqanaysa ka baqanaysa waad joogsanaysa laakiin ilaa o bg markay ugu tageen ayaad kelmaddii waxay soo baxday disability is not inability maamadaas inaan is ahayn yacni
qofka naafadii kartid darro maaha way tahayo deela oo bigi markay tagtay wax weyn xaaladka meeshii imanaysa sheekada kale la yaabka ay aan xasuusan tarasaastii maqli waayeen ba hatta lagu ridayso tarasaastii deela lagu waabinayo lagu madignay laakiin lagu joojinayo umabay joogsan ba askariga ugu joogsan toos bay marka dagaalku sameeyay marka wax noqotay ila stationkii in isla gowad dhacdooyinkan xasuusto dhacdada kale xasuustii wax weyn nin choomoos laado oo aha xabiir anagana toobari jiray oo hay'adii alalina tuluni komitaa tuluni jiray ayaa sanadka si iskuulka wuxuu ku sameyn jiray observation buu ku sameyn jiray macalimiintu ayuu dib u eegi jiray haddii qaar la qaadayo oo toobar la siinayo haddii qaar iskuulka laga saarayo dabeetana saddexda cisho uu joogo iskuulka aad buu u eegi jiray wuxuu yidhi kelmadanan macneena disability is not inability halkaasaad ku qorteen laakiin waxaan tusi doonaa inay naafanimo jirto waxyaaba xasuusta waxaa ka mid a wuxuu yidhi macalin uu jiraa xoolale markaasaa lihaa macalin naga mid ayaa wuxuu lahaa xoolo ayuu ido ayuu lahaa markaas yidhi waxaad ku tiraahdaan maanta waxa iga hilaabay idahayga mid ka mid a ha la soo qabto marka kuma odhanayaan noocuu ahaa okay ma xadhig baa ku xidhnaa ma rinji baa marsanaa wax calaamaday ku gartaan suuqay galin caruurta caruurta waxay 7 iyo 6 waxay soo qabteen wax alla wixii wan ay arkeen ee ay arki kariyeen bay soo ururiyen iyagii iyo dadkii oo ishaysta markaa lahaa xoolaha baa iskuulka yimid markaasina ka dhex saara intii kalean celinina yani dadka iyaguna yaaban oo le war xoolihii halkee loo kahaysta yani waxaan uga socda markaa dhacdooyinkan xasuusto ee ah mar walba ka dulmani inuu adigaya mar walba haddii aad khalad kugu sameeyaan iyo haddaad u khalad ku samayso labadaba dembigooda inaad adigu qaadato oo aad halkaa odayska dhigto ayaan waagaa markaa ii cadaatay waxyaabaan xasuusto gabagabadii barnaamijkeena aan joognaa walaal shakuur ahaan maxaad is leedahay waa tabaysa aad barnaamijkeena aad ku dari lahayd wallahi walaalmarkan halkana waynu iman doonno halkana waynu iman doonno wallahi walaal anigu eeg saddex nooco maamula jira midi waa managementka oo qofku wax weya waa manajaro wixii loo sheego uu fuliya waxaa qabo waxaa qabo waxaa qabo waxaa qabo meelaha qaarna waa meel management manager u baahnayn ee leadership and creativity u baahan labadaasoo wada socda leaderkiinana tahay oo maalintii xaaladu adkaato albaabkaa ka saari kara madarta xaalad marka islamar haantana creativity leh curin maskaxeedle oo de haddii maanta xafiiskan lii dhiibo laptopkan iyo miiskan iyo sidana aad igaga tagto sanad kadib igu soo noqoto tiraa alaabtii sidiin baan uhayay manager baan fog meesha kuma soo kordhi yacni waxaan ku tasawin inaan xafiday alaabtii laakiin meesha midabkeeda isbedelay decorationkeeda isbedelay dharkii shaqada lagu soo geliya isbedelay atleast waxbaan dib kusoo kordhiyay marka liidarniman meesha keenay ama creativity baan lahayn waxaan tabiyaa walaal waxa weeye somaliland sign language la sameeyo somaliland sign language markaan leeyahay anigu kulahaa afka suuldhabaalaha ee faraha la taagtaagay ya maaha sida indhoolayaasha waa standard adduunyada afar qura lagaga wada hadlaa qoladaas iyaga mushkilad badan ma qaban laakiin qolada la yaado sign language ama faratagtaag ama suuldhabaala waxaa la yidhaahday waxaan dareemayaa somaliland dhexdeeda in imika durba la kala duwanaado somaliland boro markaa joogtana kenyan baa lagu hadlayaa iyo macalimiintii hore iyo ardaydoodii hargeysana waxaan dareemayaa in layar kala duwan yahay burco inay kasii yar duwan tahay laascanood hadalkeedaba daayo iyaduna american sign language baaba isticmaalaan maxaa markaa soo baxay waxaa soo baxaya arday eyda oo af chinese af soomaali af kenyaad ku kala hadlaya taas waxay mushkilad ku keenaysaa markaa ardayda isfahankooda waxaa kaloo mushkilad ku keenaysaa interpreteradii matalan anigoo kalo sign language-ka maanta 12 sano wadi ayaa laga yaabaa inay fahmi waayaan yidhahdaan cabshakuur ma yaqaano ama ina kaybka madaxtooyada jooga la yidhaahdo qolada boro yidhahdaan anagu ma fahmayno waxaanu ka sheekeynaya madaxtooyada taasi waxay markaa carqalad ku keenaysaa interpreteradii ko waxaa kaloo mushkilad ku keenaysaa caruurtii ubaxii lasoo saarayay waxay soo baxaya arday aidoo kala duwan aniga taasi horta waxyaabahan tabaya ee la rabo in somaliland sign language unit inta la sameeyo 2 bilood meel lagu xareeyo dadka maamulka gaar ahaan xilliga fasaxyada dabadeetan lasoo saaray ugu yaraan 8,000 oo kelmadood oo laga midaysay oo laisla garanayo calaamadeeda iyo nooceed taasi waxay markaa faa'iido u tahay interpreteradii dadkii wax turjumayay iyo ubaxii aynu macalimiinta lahay gabagabadii barnaamijkeena aanu joognaa cabdishakuur bal xalka guud maxaa u noqonaya iyaga laftooduna ay ku horumari lahaayeen dadkan ay kusoo dhexgeli lahaayeen sharcigoodii loo heli lahaa qabyada ahaa bal maxaad is leedahay xalku wallaahi anigu waan ballaadhin oo dhagoolka ama dadka baahida gaarkaale ku koobi maayo dadka dhagaha waayo dee xaaladihii baan arkaya inay wada buuxaan markaa si guud aan uga hadlo dadka baahida gaarkaale
wixii ku saabsan xaaladahooda anigu dhow tolooyin badan baan hayaa walaal taladan haya waxa weeyaan kow horta inuu madaxweynaha laftirkiisu uu sameeyo commission gaara oo hawsha ka shaqeeya wax yaroo la sameeyey wax yar heblo heblo lagu dariyo anigu ma aaminsanay inay wax badan ka tarayso dadkani waxay baahan yihiin caafimaad saan u sheegay wasaaradda caafimaadka wax xiriir la sameeyo waxbarashada waxa baatay feeding program in loo sameeyo tusaalean dadkii baahida indhaha kale waxay baahan yihiin guryo in loo dhiso dowladda hoose lagala shaqeeyo cabdikariin oo kale iyo gobollada kale maayiradooda oo dadka baahida indhaha kale ay helaan saddexdoodii maqsin kitchenkoodii iyo suuligoodii oo lagu tababaro inay iyagu istabaraan waxaas waa shaqooyinkii dowladda hoose wasaaradda diinta oo qaafta hawsha ugu cusleyd baa u taal iibaankii dadka in quwi laga dhigo diintii la baro salaadii la baro waa in la diro niman wadaada oo interpreter ah oo masaajidadii muxaadaradii la gala hawl culus baa u taalla wasaaraddii xafiiska imtixaanaadka waxaa yaalla inuu translate gareeyo dadkii indhaha baahida ka lahaa oo imtixaankoodii braille system loogu bedelo wasaaraddii xaybtii manaahijta waxa u yaalla in buugtan oo dhan inta lasoo yareeyo lasoo koobo dadkan maaragtay manhaj gaara loo sameeyo hawshu waa culustahay wasaaraddii gaadiidka waxa u yaalla muxuu ahaayey guddiga qandaraasyadu bid kastoo la turi guri la dhisayo in lagu daro raamkii oo noqdo wax international oo macnihii dowladdii ay la wareegto meel kastoo la dhisayo oo dowladdu gacanta ku hayso in loo sameeyo raamiskii iyo suuligii gaarka special toilet code oo qofkani xaq u leeyahay suuligiisii inuu helo noociisii meeshii u marayana wax wasaaradda caafimaadka umushoodii iyo xaaladoodii caafimaad inay free ka dhigto waxaasoo dhan waxa koobsanaya wax yar maaha madaxweynuhu sida ku sameeyey commissionka tacliinta sare oo kale waa in commission gaara la sameeyo commissionkaasi markaa waa inuu koobsadaa caafimaadkii waxbarashadii feeding programkada dhismayaashoodii oo noqoto hawshaasi howl weyn oo lagu iloobay xitaa shaqageyntooda oy noqotaa markaa institution weyn waa haddii la rabo somaliland halkay waxbarashada baahida gaarka ay ka gaadhay ama dadka baahida gaarka leh in kor looga sii socdo daawad yaal intaasi waxaan kusoo gabagabayneynaa barnaamij gaar ah oo nala yeelanay aqoonyahan cabdishakuur maxamed cabdi oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha suuldhabaalaha ee dadka baahiyaha gaarka qaba oo aanu ka xaal wareysanaynay caqabadaha fursadaha iyo sidoo kale arrimo badan oo ku gadaaman dadkaasi barnaamijka waxay kala qayb qaatay injineer ayaaleh ismaaciil iyo anigoo xamse xayd idinla socodsiinayey martiduna waxau ahaa cabdishakuur maxamed cabdi dhammaantayo annagoo isku duuban waxaad ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. waw wasbuulkiisu fiican saaxiib madkeeshiisa maa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa